حسن كسوس عبد الله هو ضاين دع دورشده مدحتنمه اي بوتلاند عبد الله موسى وعلي عبد الله دير او كميدا مشرحين تا خيلكا او سريه بوتلاند او ترتميا اي عبد الكريم علي كار او لندن كلو كلمه وها او مشرحه كا وريست ارين بدن او كوسابسن ارمها سي دورشوينكا عبد الله موسى وعلي عبد الله دير او نوقدي دوقي مغالده ايل سنه 1996 كان ميدا هان شري مدحدي جبهه اس اس دي اف اسلامر كان كميدها مدحدي مامولكي كوري بوتلاند الى اورن جيري وقوي بري نورث ايسترن ادمنستريشن ايا مانتا كو دواقه انو اسكو تاغيه خيلكا مدحوينينمو اي بوتلاند او دورشوينكودا لوغو ودا اني كدعان بوتلاند سنه كسو سوده وحان ددك رير بوتلاند او عدينايا او جيدينايا ان ان مرشح او اهي جاغادا مدحتنمادا doorashada soo socota ee Puntland Abdullahi waxaad nooga warantaa maxaa kugu kalifay inaad waqtigan sharaxdo runtii dad reer Puntland ayaa iga codsaday inaan jagada isu taago maadaama loo baahan yahay isbeddel maamul iyo mid siyaasadeed ee ka dhaca Puntland waxaan qiimeeyay dalabka la soo jeediyay iyo baahida loo qabo isbeddel inuu dhaco marka waxaan si rasmi ah u goostay oo aan ugu cadeynayaa reer Puntland inaan diyaar u ahay oo aan isu taagay madaxtinimada Puntland doorashada soo socota waxaan filayaa oo aan ku kalsoonahay in aan qaban karo kana bixi karo hawsha looga baahan yahay jagadaas waxaan u leeyahay aqoon tacliimeed iyo mid maamul marka sida darteed waxaan jeclahay inaan wax ka bedeli karo duruufta jirta waxaan kaloo aqoon dheeraad u leeyahay Puntland guud ahaan dalka iyo dadka duruufta ay ku nool yihiin maamulada maaragtay ay hoos joogaan iyo waxyaalihi karo la xiriira taasna waxaan filayaa haddii aan ku guuleysto arintaas aan ka dhawaajiyay in aan ka jaba keeni doono waxaa jirtay in doorashadii loogu talagalay golaha deegaanada iyo ansixinta xisbiyadu ay baaqatay bishii hore arintaa maxaad ka oran lahayd runtii deegaamada in maamulo loo sameeyo wax wanaagsan weeyo dee hawsha sidaas ay ku hagaagi kartaa laakiin ulajeedadu waxay ahayd oo maamulayay in xisbiya Soomaali waxaan leeyahay Puntland laga asaasay xisbiyadaasu waxay ahayd hawshii qaban lahayd tii ugu horeysay oo ka horeysa doorashada baarlamaanka degmooyinka in la soo doorto haddii iyadana waa la soconaa wixii ka dhacay dadkii diideen oo ay arkeen in ay suuragal ahayn in xisbiyada maanta Puntland laga bilaabay inayna arrin bisil ahayn markaasna dadkii si fiican ay u horjoogsadeen oo ay ku tilmaameen wax dhan inaan ahayn oo aan bislayn sidaan ognahayna reer Puntland ceyrinka ma cuno bal inaan bislayn bay ahayd oo ceyrina maadaama doorashooyinkii baaqdeen waxaad madaxweynaha dooran doonaa lixdan iyo lixda xildhibaan ee baarlamaanka kalsooni intee la'eg baad ku qabtaa inaad cod kugu filan ka heli doonto lixdan iyo lixda xildhibaan waxaan ka filayaa wax wanaagsan Soomaalidu waxay ku mahmahdaa fallaartii cirka loo ganaw nin walba uu filo waxaan filayaa dadka isu soo sharaxay inay xubnahaas qayb ka helaan inay badan yihiin oo ayna iyagaba ka yarin doonin marka anigu waxaan ka mid ahay dadka ku rajo weyn oo insha Allah aan maaragtay rajadiisa xumeyn marka taas guul fiican baan maaragtay ka rajaynayaa inaan ka gaaro waxaa dhawaan baaqday doorashooyinkii golaha deegaanada Puntland waxaana la baaqday dimuqraadiyadeyntii Puntland iyo ansixintii xisbiyada kadib markii uu madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Farole ku dhawaaqay joojinta doorashooyinka waxaa lagama maarmaan noqotay inay dhacdo doorasho ku saleysan habkii hore ay u dhici jirtay doorashada Puntland sidaasi daraaddeed waxaa is sharaxay tiro musharaxiina oo uu ka mid yahay Cabdullaahi Muuse oo Cali Cabdullaahi Dheere oo sheeganaya inay wax ka qaban karaan xaaladda siyaasadeed ee Puntland
عبد الكريم علي كار سومالي شانل لندن.